Iran waxay tiri hadii dagaal nal ku soo qaado waxaan weerareynaa marinka Hormuz oo meesha ugu badan ee shidaalka u maro. Saaxiibey halka soo dhawaada YouTube-keena Toyo Show waxaan jeclaan lahaa like, subscribe iyo share bina tiraahdo saaxiibadaana la wadaag jecle. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa su'aalo aniga la isoo weydiiyey. Waa anigu Axmed Tooye. Jeclayaal, su'aasha ugu horreysaan ka jawaabahayaa waxay tahay wax nooga sheeg aqoontaada warbaahineed. Aad baad u mahadsantahay walaal. Dabcan aniga journalist-an ahay Axmed Tooye muddo dheer ayaan ku jiray warbaahinta Soomaalida oo aan siyaabo kala duwan uga shaqeeyey, laakiin dadku inta badan waxay igu barteen TV-ga Universal oo aan ka shaqeynahayay 2005 aakhirkeedii 6-7-8 yacni 2005-6-7 oo aan markii dambe dalka ka soo cararay kadib markii aan ka baqday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dabcan journalistaha markii aan ku shaqeynahayay shaqada mar walba aniga waxaan isku badinahay inaan ahay wariye arrimaha siyaasadda ah, maadaama aan political journalist aan wariye ku xeeleer siyaasadda caalamka aan ahay. Dadkuna aad jeer igu qadariyaan oo qof walba garanahaya markiiba wuxuu ugu qiimeeyaa inaan ahay wariye arrimaha siyaasadda ah. Si yaro koob waxaan jeclaan lahaa idin la wadaago jaalayaal wareysi aan siiyey Daahir Cabdulla Cali Sow oo weliba markii uu arkaba Daahir uu iga wareysanayo arrimaha siyaasadda caalamka. Wareysigaas ayaan wax yar idinka dhegeysiinayaa. Iran waxay tiri hadii dagaal nal ku soo qaado waxaan weerareynaa marinka Hormuz oo meesha ugu badan ee shidaalka u maro. Jaalayaal, wareysigaasi aad daawanayseen Daahir Cabdulla Cali Sow aan siinahayay waxa uu ku saabsanaa siyaasadda caalamka, isagoo oo markiiba iga wareysanahayay weerarada iyo dagaalka la filayo dhexmaro Iran iyo Mareykanka oo marka xaaladoodu aad ay u xun tahay. Marka dabcan waxaan ahaa arrimaha siyaasadda aad ku takhasusay oo xaliil muxalil siyaasi ah ayaan garanaysaa xaggaas aan isku badiyaa. Dabcan markii aad isweydiiso waxaa laga yaabaa wariyaha arrimaha siyaasadda waa wariye ku xeeleer arrimaha siyaasadda. Dabcan qof walba ma noqon karo dad fara ku tiriso oo Soomaaliya ayaa loo tiriyaa in ay siyaasadda caalamka si fiican ula socdaan. Wayna dhacdaa mararka qaar inaad aragto warbaahin kale aniga oo wareysiyo siinahaya ku saabsan siyaasadda caalamka, isbedelada yimaada, dadka ay arka ee shaqsiyan yaqaanaayna way ugu qiimeeyaan arinta in aan xoogaal ee waaye arag aan wahay. Tusaale aan soo qaadan karaynaa jaalayaal, dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay ee 1945-kii Hitler garanaysay uu la galay Yurubta kale, dagaalkaasi dagaalkii labaad ayaa lagu tilmaamaa dagaal kale oo si kale ah ayaanu kaga dhigayaa, laakiin dagaal diimeed uu ahaa. Tusaale waxaan soo qaadan karaynaa ninka Hitler wax isku dayayay inuu dib u soo celiyo imbaraadoriyadii Roomaanka oo Katoliga ahayd ee weyneed oo magaranaysaa ilaa Spain, Portugiiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka ilaa Poland dhinacaasaas u dhisnayd oo aad ogeydeen ujeedka sidaa buu ahaa. Waxaana markiiba ka hor yimid Ingiriiska oo magaranaysaa Protestant ah iyo Mareykanka oo Protestant ah, waa madhabta Katoliga gudaha marka la joogo jaalayaal, iyo weliba Ruushka oo dhinaca kale kasoo dagaalamay oo Orthodox ah, marka dagaal diimeed ayuu ahaa. Marka qofkii ka hadlay arrimaha siyaasadda waa inuu taariikhyahan yahay oo arrimaha taariikhdana uu magaranaysaa si weyn u garanhayo. Dabcan taariikhda ayaan aqaanaa oo in badanna waan dirsay. Marka political journalist qofka caadiga ma noqon karo, waa in qof waaye araga uu yahay siyaasadda caalamka. Marka laga hadlayna waxaa laga yaabaa in laga tuso dhankan, laakiin mararka qaar ay dhanka kala tahay oo ay u baahan tahay aqoon, cilmi, garasho iyo weliba wax akhrin fara badan oo magaranaysaayey aad kula soconayso waxyaabaha caalamka jira. Marka dabcan waxaan ahay journalist muddo dheer shaqeynayay, aqoontayda warbaahintuna aad bay u sarreysaa. Waxaan isku badiyaa oo magaranaysaayey dadka iyo qaanayna igu riixaan una badanahay arrimaha siyaasadda si weyn waa ugu xeleerahay. Tusaale waxaan kaloo rabaa daba dhigo la socodka hubka iyo kala iibsiga oo wax weeye asa naftiisa suuqyadiisa muhiimka ah
qayb weyn aan kala socdo arrimaha daroogada oo dowladahan iyo qaabkay u maareyn hayaan waxyaabahaas oo dhan marka siyaasadii ku dabaqan tahay oo magaranaysaa ay la xiriirtaa waana muhiim la socodkeedu arrimahaas oo dhanna si weyn baan u aqaanaa ula socdaa qaabka ay u kala wareejinahayaan reer galbeedka laftigooda siyaasadooda dhagarta ku dhisanna dadka ka dharagsan ayaan ahay inkastoo siyaasad ahaan aan ka mid ahay dadka kasoo horjeeda galbeedka jaalayaal marka arrimaha siyaasadda sidaas ayaan ahay marka journalisti oo arrimaha siyaasadda ah ayaan ahay politic journalisti dabcan intiinaan youtube-ka igu cusub waxa laga yaaba inaadan markiiba ay aqoonina laakiin in badan soomaalida ida uga yaqaanaan warbaahinta gudahana in badan baan wareysiyo siiya oo caalamka markii ay imkaraysa wax ka jiraan qaarkoodu waxba iga weydiiyaan waxa aan ka ogahay iyo weliba waxa ay markaas ila tahay maadaama aan ahay nin arrimaha siyaasadda sida fiican ula socda marka journalistinimadeedu sidaa weeye jaalayaal su-aasha labaadna waxay la xiriirtaa waa su-aalo aniga shaqsiyan igu soo laablaabtay oo ku saabsan youtube-kayga barnaamij aan halkan ka sii daayay oo markaasi ku saabsan wadaad masaajid ama imaam masjid ahaa ayaa faraxumeeyey caruur gobolka Texas ee waddanka Mareykanka warbixin ayaan ka sameeyey youtube-kaygan ayaan soo dhigay dabadeedna sida aad arki karaysaan qoraalladaas ayaa qaarkood soo qoreen iyaga oo magaranaysaayay qaarkood been moodahaya qaarkood dhahaya reer galbeedka ayaa xumaynahaya magaranaysa imaamka masjidka iyo weliba macalinka ilmaha dugsiga farxumeeyey marka waxay leeyihiin waxba kama jiraan waa sida ay leeyihiin jaalayaal waa mahadsan yihiin in magaranaysaa saaxiibadu ay qoraalkan noo soo qoreen islamarkaana ay raayigeedu ka dhiibteen sidaa markaa ay la tahay laakiin sidoo kale kooban marka aan nimaano arrimaha siyaasadda jaalayaal siyaasadda markii laga hadlahayo siyaasadda caalamka iyo siyaasadaha ku salaysan reer galbeedka oo ay muslimka uga soo horjeedaan waa siyaasad guud laakiin shaqsiyaad kuma abaarhayaan oo tusaale ahaan qofka kan waxbuu farxumeeyey la leeyahay been lagama sheegi karo yurub waxaan naqaanaa ama galbeedka meel u baytaa maraykanka falkaan ka dhaca aan naqaanaa wax been ah oo aan waxba ka jirin ama dhihi karo waxba ka jira tusaale markaa macalinkan kufsiga uu geystay hosbitaalka laga xaqiijiyey dhaqaatiirtii xaqiijisay wax walba ayaa magaranaysaayey xaqiiqdoodii ayaa meesha taalla wargeysyada iyo warbaahinta iyo magaranaysaayey deegaamada waxaasoo dhan isku raacay mahayaan hal shaqsi ahayn been loo sheego marka ninka kan dhibka uu geystay soomaalidana dhibaatada xooggeeda waxay ka timaadaa dadka waalidka ah iyo dadka kale ee soomaalida ahay wixii inta daba galaan oo xataa inta Mareykanka ama meelihii wax ka dhacay inta la xiriiraan qofkii kula soo xiriirahayay oo leh warka kan waa been inta cadayma keeno kula soo xiriiri mahayo ee meladiisa ayay la tahay dabcan waa dareemi karaa inaysan kula qurxoonayn imaam masjid ama macalin dugsi qur-aan oo caruur kufsaday wax kaa dhacdhacaya ma laakiin dabcan way jiraan waana cudurro dadka ku dhaca marka la macaamilka iyo dadka uu waxbarahayo qaabka ula macaamilahayo oo qaldan ayaan ugu wacan iyo weliba magaranaysaayey la socorsho la-aanta xagga waalidka ah marka qofkaani dembiga uu geysanhayaa marka Mareykanka oo kale ama gobolkaas uu joogo oo kale wax dana kama lahan oo sida aad u moodo oo aada u dhigayso oo aada leeda diinta lagu xumeynaya waxba kama jiraan dabcan qofka kana dembigan ugu geystay sababaha diinta lagu hormari karaan waxaa ka mid a qofka walaalka ah ee dembiga geystay inaad gacmaha qabato una sheegto in waxa kana aynu wanaagsanayn laakiin inaad imbirto ood beenisaahi waxba magaranaysaa kasoo laabamahayaan jaalayaal marka dad badan waxaan arkay soomaaliya hadda jir ka aaminsan reer galbeedka been bay sheegaan ama magaranaysaayo howlaha ay ku jiraan waxba kama jiraan ayaga oo leh laakiin dabcan waxaa xusid mudan in mar walba aadan bale malaysan balada oo la malaystaahayna wax wanaagsan ma ahan macalinkan maahan macalimiin fara badan ayaa caruur kufsaday waddankaasi Mareykanka oo meelo fara badan dhibaato ka geystay marka waxaana wax soo laablaabtay weeye sababtana waxa ay tahay macalinka laftigiisu ilmihii waa looga tagaa loogama warqabo hadda waagi hore soomaaliya xataa waxa jiri jiray dad waayeelo dugsiga mararka qaar wax ka dhigta macalinku wax weeye si uu barwaaqaysnaa dhibaato ma jirin halkan yurub isku buuq wax la yidhaahay ayaa jira dad fara badan oo waxa jira iska xanuunsan oo adigu markaa aragto hore aada moodayso inuu yihiin dad bad qaba oo caafimaad ahaan jismigiisu qofku nabad qabaa laakiin wuu xanuunsan yahay marka xanuunkaasna wuu ugu wacan yahay oo inta badan waxaa la oran karahayaa waa sababaha marka cudurada keena waxaan filahayaa su-aashaas inaad ka qanacdeen dabcan waxaa xusid badan
wargeysyada iyo warbaahinta caalamka laftigooda markay wax ka qorayaan, xataa kuwa reer galbeedku warka way hubiyaan. Wararka ku saabsan arrimaha siyaasadda ee arrimaha diimaha ee waaweyn ee la isku hayo waa laga yaabaa in wargeysku uu siyaasadka leeyahay, laakiin shaqsi noocaan ah ee waxaa kan geystay in ma garanaysaa idinku laftigiinu aad u doodaan, waxay keenaysaa ama ay sii dhiirigelinaysaa mid kale oo liita ah oo macalin iska keendhigahayay in dhibaatada tan uu caruurta u geystay, in ma garanaysaa isna uu sii geysto. Jaalayaal, marka jaalayaal, intaa ayaan wadaadkaaga gudbaynaa. Dadka Soomaalidan waxaa fiican hadda jeer inay la socdaan warbaahinta, annaga keliya maaha, dad fara badanay wax ka qoraan. Waa run, way dhacdaa, warbaahinta reer galbeedka hal ayay leeyihiin oo ah in mararka qaar hadda geeridu aad ay ugu badan tahay Yurub ayaa la sheegaa, ama Mareykan galbeed oo dhan. Inta badanna warbaahinta kama maqlaysid sababtoo ah buunbuuniska ayaa la diidahayaa, oo haddii la hebel baa dabaqa iska soo tuuray, mid baa tareen isku dhigay, dabadeedna dadka inay taraadiya ka maqlaan nin kale oo buuq ku furnaa inuu inta carara islaftiisu isdilo baa la diidahaya. Marka saas daraaddeed lama baahiyo wararka noocaas ah, way jiraan oo siyaasad noocaas ah oo warbixinta ku saabsan magaranaysa. Jaalayaal, marka jaalayaal, waxaan jeclaysa intaa ayaan ku soo koobo su-aalihii laysoo weydiiyey, waxaana rajaynayaa in aad wax ka fahanteen. Inta aan dibba kulmi doono barnaamijkan lamid waatooyo, inta aana xirin jaalay subscribe-ka naga hilmaamin, oo aad baan u jecelnahay in warka kana halka aan kasoo gudbinayno uu mar walba kusoo gaaray. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.